السلام عليكم مغيرتينا كحيران جنرال كينا دايرا نيوز كسودا وادا وراركي وقدم بيجا اي عالم كاب مدحوينها سوماليا حسن الشيخ محمد وهليو مدحوينها ايرتريا اسياس افو ورقي ايام مانتا كورميري حرادا اي توابركا كو قادا نيان يدان كعيركا سوماليات اي كسوغان دالك ايرتريا حسن الشيخ محمود وسفر كيسي هوري بشي لوليا اي ساند كان او كتغي dalkaas dawladda Eritrea uga codsaday in ciidan ka tababarka u jooga qaar loo tababaro qaybta ciidamada cirka ayaa dawladda Eritrea uga mahadcelijay kaalinteeda dhismaha ciidanka Soomaaliyeed madaxweynaha oo salaan sharaf ka qaatay cutubiyo ka tirsan dufcada koobaad ee ciidanka xooga dalka gaar ahaan kuwa cirka ayaa warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka kuwaas oo la wadaagay madaxweynaha in ay diyaar u yihiin kaalintooda ku aadan dagaalka argagixisada looga xoreynayo dalka iyo dib u dhiska dowladnimada madaxweyne xasan sheekh ayaa ciidamada tababarka ku jira uga warbixiyay xaaladda dalka iyo guulaha dhammaystirka u baahan ee ay soo hoyeen ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed waxa uu sidoo kale ku ammaanay adkaysiga ay muujiyeen inta uu tababarka u socday isagoo oo intaasi raaciyay in shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan in ay ka dulqaadaan argagixisada qatarta ku ah nolosha iyo horumarka madaxweynaha ayaa inta aan la dooran iyo markii la doortay kadib ballan qaaday inuu dib u soo celin doono kumanaan askar Soomaaliyeed ah oo dalkaas tababar u jooga hase yeeshee booqashadii hore ee bishii July uu ku tagay Eritrea ma suurta gelin in laga dhadiyo ballan qaadkaas asxaabta waxaan idinka cusanaynaa in aad inoogu sheergareysaan beejajka waaweyn oo aad sidihi kartaan warkaani wax badan ayay ka faa'iidi doonaan mahadsanidiin.